maamulka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa wada howlo lagu dayactirayo wadooyinka burbursan ee magaaladaas, iyadoo arintaasi si weyn ay u soo dhaweeyeen bulshada ku dhaqan halkaas. Wariyahayaga Cabdirisaaq Maxamed Axmed ayaa warkan noo soo diray. Maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaalida ee Galmudug ayaa bilaabay howlo lagu dayactirayo qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Gaalkacyo kuwa ay ka muuqdaan burbur xoogan islamarkaana sababay in dhibaatooyin lagala kulmo isticmaalkooda. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo la hadlay xafiiska warbaahinta qaranka ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyay sababaha keenay in xilligani dayactir iyo dhisme dhanka wadooyinka ay ka bilaabaan magaalada Gaalkacyo iyo dhibaatooyinka lagu qabo isticmaalkooda. Sababaha keenay xilligan inaan bilowno wadooyinkan, wadooyinkii dambe waxaa ka da-ayay magaalada Gaalkacyo roob xoogan, kuwaasoo burbur xoog loo geystay wadooyinkii halbowlaha u ahaa bulshada iyo gaadiidka, kala kulmayeen caqabado badan iyo dhibaatooyin badan. Wadooyinkii ugu dambeeyna cabashada ugu badan ee bulshada naga soo gaaraysay ahna markii halbowlaha ahaa magaalada isku xiraayay goobihii caafimaad isbitaalka weyn caafimaadka iyo magaalada qeybaha kale, sababtaasaa keentay inaan bilowno hawshaas oo aan u istaagno inaan dhibaatooyinkaas wax ka qabano. Waa gartay gudoomiye, maadaama dhaqaale fara badan uu ku baxayo sidaan arkayno dhismaha wadooyinkan oo buundooyin la sameynayo, dhaqaalahaasi yaa idinka caawinaya ka maamul ahaan? Wallaahi ma jirto hay-ad ama dowlad gaara oo gacan naga siinaysa. Marka laga reebo canshuuraha yarka oo aan dadka ka aruurino iyo bulshada inteeda waxgarata oo garab taagan oo nala shaqeynaysa muraal inayna siinaysa iyo canshuuraha yarka aan ka aruurino bulshada Gaalkacyo. Qaar ka mid ah bulshada iyo darawallada gaadiidka ka dhex shaqeeya gudaha magaalada oo aan la dhex qaaday makarafanka warbaahinta qaranka ayaa iyaguna soo dhaweeyey dhismaha wadooyinka iyagoona sheegay in kaalintooda ay ka qaadan doonaan maadaama dhibaatooyin ay ku qabaan. Maasha Allah, ilaah mahad leh. Runtii aad iyo aad baa ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay dhismahan. Anigu waxaan ka mid ahay gaadiidleyda, nin darawala waxaan ahay gaadiidleyda ka mid ah oo Shaangax la yiraahdo. Runtii markuu roobka da-o badanaaba gaadiidkeena wax arisan jirnaa annaka, laakiin hadda midii hore la dhisaa ku faraxnay, tii labaad oo wadnaha naga haysana midaan ay noqoto. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacayga ku bilaabaya Mahad Cabdi Diirshe. Bulshada dhammaantood horta waa mahadsan yahay marka koowaad. Wadadan farxad iyo wanaag iyo reereen baa u aragnaa. Haddaan nahay Bajaajley, ururka Bajaajley meeshaan waa ku dhibanayd, aad iyo aad baa ugu dhibanayd. Aad bay nooga muuqataa, horumar bay nooga muuqataa. Waa ka qayb qaadanaynaa. Aad iyo aad baan uga qayb qaadanaynaa. Magacaygu waa Saciid Axmed. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay wada dhismaheeda, sababtoo ah gaadiidleydu aad iyo aad bay ugu farxeen. Waxayna raalli ka yihiin wadadu inay dhisanto iyagoo la kaashanaya maamulkooda degmada iyo ka gobolka dhammaan iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya.